kusimaha duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka maamulkiyo maaliyadda gobolka banaadir mudane xuseen maxamed nuur ayaa aqalka dowladdu si xamar kulan kula qaatay madax ka socotay hay'adda World Bank iyo sidoo kale UN Boss. muhiimadda kulanka ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa horumarinta mashaariicda lagu dhisayo wadooyinka caasimadda, dib u dayactirka goobaha biyomareenka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo taageeridda arrimaha barakacyaasha. mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isku afgartay in mashaariicdan ay noqdaan kuwa muddo kooban lagu hirgeliyo si magaalada ay u noqoto mid dhaqsi ku soo ceshata haybaddii ay caalamka ku lahayd. cumar xuseen maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladdu si xamar ayaa kulan kadib warbaahinta u sharaxay waxyaabihii laga wada hadlay. macnaheedu waxay tahay waxaa suuro galay mashruucii lasoo qorsheeyey dhowr sano ka hor in maanta ay alxamdulilaahi la gaaray in uu bilowdo dhismihiis maalmaha soo socdo. insha allahu 7 degmo oo ay ka mid tahay xamarweyne iyo shangaani ayuu dhismaha ka bilaaban doonaa, kadibna magaalada degmooyinka inta dhiman ayaa la dhammaystiri doonaa. waa mashruuc xilli dheer laga soo shaqeeyey, waxaa interlog ayaa la dhisaa xaafadaha gudahooda. macnaheedu waxaa lagala jeedaa in dadka lagu dhiirageliyo, in shaqo lagu abuuro oo dad badan ay ka shaqeeyaan, iyo in ummadda magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda laga shaqeeyo. arrintaas ayay tahay ujeeddada mashruuca, shaqo badanna u abuuro. alxamdulilaahi maanta saa ujeedeen kulanka arrimahaasaa laga hadlay. waxaa kaloo laga hadlay in hay-adda World Bank ay maaragtay ay caawiso ama xoojiso mashruuc qorshaha ah boolasiga IDB-ga ama siyaasadda barakacyaasha ee gobolka banaadir hadda uu ku dhawaaqay in la xoojiyo. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.